Bismillahirrahmanirrahim. Awalan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Teman ashab tuku heran amku tahan channel YouTube ka aqoon kroos hisab. Waxaan dinayahay jumca wanaagsan, jumca mubarak. En waxaan qaadayna maanta insha Allah table context ka uu ka kooban yahay maadada biology ga fasalka 12aad ama secondary form 4 biology. Ayadoo channel hore ugu barateen maadada physics ka iyo maadada xisaabta, laakiin waxaan ku soo kordhinay insha Allah maadada biology ga chemistry ga waan qaadan doonaa insha Allah. En maanta maadada biology ga waxaan ka qaadan doonaa en table context uu kooban yahay fasalka 4aad ee dugsiga sare. En table context kaasna wuxuu noqonayaa en chapter 1aad ee maadada biology ga waxaa lagu magacaabaa the nervous system and sense organs. Nervous system and sense organs. En nervous system ku waa habdhiska dareemayaasha ee sidoo kale xubnaha dareemaha soo gudbiya. Nervous system and sense organs. Internal subtitle ayaa hoos imaan doono ah the nervous tissue, types of neurons, nervous impulses. Ilaa iyo 9 qayb ayaa hoos imaan doonto chapter 1aad ee maadada biology-ga ee lagu magacaabo nervous system and sense organs. Chapter-ka 2aadna waxaa lagu magacaabaa endocrine system. Endocrine system waxaa lagu bartaa waa habdhiska ama structure-ka uu leeyahay qaab dhismeedka ama habka u shaqeeyaan organada ama glandiska ama qanjirada oo kale. Habka u shaqeeyaan qanjirada, endocrine system waa habdhiska qanjirada. Waxaan lagu baran doonaa waxay tahay structure of the endocrine system-ka, sida hormoonada u soo daayaan enzymes, waxyaabahaasdan ayaa lagu qaadan doonaa. Chapter-ka 3aadna waxaa ku xusan the skeletal, muscular and integumentary systems. Skeletal ama muscular-ka inta badan wuxuu ka hadlaa mudiiradu saara waa barashada qalfaafta lafaha, murqaha iyo sidoo kale habdhisidaas markaas la xiriira. Intaana subtitle lagu qaadan doonaa 11 subtitle, structure of the skeleton, types of the bones, structure of the bones. Dhammaan waxaa lagu baran doonaa qaybaha lafaha si u kala baxaan ama lafaha si u tirsamaan oo kala qeyn. Structure of the skeleton system, qaab dhismeedka guud ee lafaha ay u sameysan yihiin. Types of bones, noocyada lafaha. Structure of the bones, qaab dhismeedka lafaha. Sidoo kale joints, isgoysyada ama qaybaha markaas jirka joints ka sameysmo oo kale. Function of the skeleton system, shaqada ay qabtaan habdhiska qalfaafta. Waxyaabahaasna ayaa hoos imaan doona insha Allah, ayaan ku qaadan doonaa chapter-ka 3aad ee maadada biology ee lagu magacaabo skeleton and muscular integumentary system. En cutubka kale ee 4aadna waxaa lagu magacaabaa the genetic material and protein synthesis. En genetic material-ka inta badan waxaa hoos imaanay waxay tahay the discovery of the genetic material DNA, the structure of the chromosome, and the nucleic acid, the importance of the nucleic acid, the DNA replication. Sidoo kale waxaa hoos imaanaya cutubkan 4aadna waxay tahay mutation, protein synthesis, iyo sidoo kale state of the protein synthesis. Marka intaan waa 8 subtitle hoos imaan doona ayadana cutubka 4aad ee maadada biology-ga. Cutubka kale oo 5aadna waxaa lagu magacaabaa wuxuu yahay waxaa lagu magacaabaa genetics. Geneticska ama qaybaha dhaxalka oo kale waxaa asana hoos imaan doona Mendelian geneticis, law of the probability, law of independency, assortment, testis crosses and so on. Ilaa qaybtan hoose oo 9aadkan subtitle ayaa hoos imaan doona cutubka 5aad ee maadada biology-ga. Cutubka kale oo 6aadna waxaa lagu magacaabaa biotechnology. Biotechnology-ga waxaa subtitle-kiisu waa 3 cutub oo kala ah biotechnology, technique is used, genetic engineering, ee sidoo kale kan 3aad oo ah transgenic organism. Transgenic organisms. 3aadaas subtitle ayaa hoos imaan doona insha Allah cutubka 6aad ee ah biotechnology. Cutubka 7aadna waxaa ku xusan ama waxaa loo yaqaanaa biodiversity and environmental problems. Biodiversity and environmental problems subtitle-kiisu waxaa ka mid ah biodiversity, the importance of the biodiversity,
kan saddexaadna waxaa loo yaqaanaa traits of the biodiversity, converting biodiversity, protecting biodiversity, environmental problems. Ilaa iyo lixdan subtitle ayaa hoos imaan doona insha allah cutubka toddobaad. Marka maanta waxaan soo bandhiga oo keliya subtitladii aan ku table contentkiiska aan ku qaadan lahayn maadada biologiga fasalka 12aad. Casirkankiisa xiga wuxuu noqon doonaa insha allah inaan ka bilaabno cutubka koowaad ama chapter koowaad ee lagu magacaabo the nervous system. Waa casharka koowaad lagu magacaabo the nervous system ayaan baran doonaa. Habdhiska neerfaha waa the nervous tissue. Waxaan baran doonaa the nervous tissue waa nuudiyaasha dareenka jirka soo geliya ee kuwa fariimaha qaada iyo kuwa fariimaha celiya. Insha allah qaybahaas dhan ayaan ka hadli doonaa hadduu la gaarsiiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar si ay ku soo gaaraan cashar walba oo aan soo dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.